kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha kulmiye maantana waxa ugu waaweyn qodobadii kasoo baxay wada hadaladii dhexmaray dowladda federaalka iyo Soomaaliland oo dhamaantood la mid ah kuwii kasoo baxay shirkii 2014kii qarax sababay dhimashada iyo dhaawaca maanta ka dhacay afaabka hore ee madaxtooyadii hore Cabdiqaasim ee degmada Hodan taliska booliska Soomaaliya oo sheegay inay burburiyeen shabakad Al-Shabaab ayna gacanta ku dhigeen sarkaal ka tirsan amniyadka kooxdaasi Al-Shabaab Puntland oo qaadacday shirkii wada hadalka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay ciidamada nabad sugidda Jubbaland oo gacanta ku dhigay doonay saarnaayeen waxyaabaha qarxa golaha wakiilada Puntland oo maanta ansixiyay ajendayaasha golahaasi oo ku jiraan dib u eegista heshiiska DP World ee dekada boosaaso iyo la xisaabtanka xukuumadda madaxweyne Axmed Madobe iyo safiirka Qatar ee Soomaaliya oo ka wada hadlay doorashada dalka iyo amniga guud ee dalka Isadda u dhaxeysa wadamada Shiinaha iyo India oo sara u sii kaceysa iyo kiisaska caabuqa corona ee wadanka Peru oo ka batay kuwa laga helay dalka Talyaaniga markala ku celi warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba markale dhuhur wanaagsan waa khamiis 18ka bisha lixaad sanada 2020ka warka dhuhurnimo ee kulmiye waxaa si wada jir u soo jeedinaya anigoo Amaali Axmed Saciid Axmed isla Axmed ayaa soo saaray kusoo dhawaada warkii oo dhameystiran waxaa xalay waddanka Djibouti lagu soo gabagabeeyay wada hadaladii u dhaxeeyay dawladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland kuwaas oo halkaas ka socday tan iyo xadii la soo dhaafay wada hadaladaas waxaa laga soo saaray warmurtiye dhowr qodob ka kooban kuwaas oo dhamaantood aad moodo inay shabahaan qodobadii ka soo baxay shirkii wada hadalka ee isla waddanka Djibouti lagu qabtay bishii December ee sanadkii 2014 haddaan dib u eegno qodobadii ka soo baxay wada hadalkii 2014 waxaa ka mid ahaa in la hirgeliyo wada hadallada isla markaana waqti lagu jaangooyo labada dhinac waxay ku heshiiyeen in arrimaha siyaasadda ee masiiriga lagu dhiirinaado lana fuliyo waxyaabihii hore loogu heshiiyey oo ah in la dhowro wixii wada hadallada carqaladeyn kara in aan la siyaasadeyn deeqaha bini'aadanimo iyo mashaariicda horumarneed iyo in la fuliyo heshiiska hawada iyada oo si farsamaysan lagu saleynayo waxyaabihii kale ee wada hadalkii 2014 lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in wada hadallada kale laga qaybgeliyo dowladda Djibouti in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha nabadgelyada iyo in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka argagixisada qodobka ugu dambeeyo ee shirkii 2014 lagu qabtay waddanka Djibouti lagu heshiiyey ayaa ah in shirarka la sii wado bisha Febraayo 2015 lagu qabto Istanbul Turkiga shirkaas oo isna dhacay marka aad eegto qodobada ka soo baxay wada hadaladii xal lagu soo gabagabeeyay waxay dhamaantood la mid yihiin kuwii hore u soo baxay waxaana ka mid ah sidii loo soo wadi lahaa shirarka mustaqbalka si qurux badan oo hadaf xambaarsan labo sidii dib loogu dhisi lahaa kalsoonida labada dhinac saddex meel marinta qodobadii lagu heshiiyey shirarkii hore afar waxay labada dhinac soo saareen guddiyo ka wada xaajoon doona arrimaha hawada shan waxay labada dhinac soo saareen guddi saddexaad oo ka wada shaqayn doona arrimaha nabadgelyada haddaba maxamed xuseen ciise oo loo yaqaano doctor liban ayaan weydiiyey waxa keeni kara in 2014 halkii la joogay wili la taagnaado marka laga hadlayo wada hadalada xukuumadda tan oo hadda federaalka ah ee dowladdeenu waa waqtigeedii uu sii dhacayaa marka go'aamada qaarkood oo uma taqaana dhiiranaan keeni kara ama waxyaalo yacni tallaabi karo aad iyo aad bay isaga ilaalinaysaa oo waxay isaga ilaalinaysaa midnimadii dalka inay muqaddas tahay wax walbo lagu soo jiidi karo oo tanaasulaad ahna in la siiyo laakiin khadkaas hore aan laga bixin dhinaca kale markaan fiirino qolada tan Soomaaliland iyaga naftooda muddo 30 sano ayaa yacni muddo waxaa la yiraahdaa intii hadda la kala maqnaayo waxaa la soo waday gooniyustaaga inay muqaddas tahay inay muhiim ay tahay war maxaan wada qabsan karnaa meel dhexe oo aanan ahayn labada muqaddas aanan ahayn ma la isugu imaan karaa oo dowladna wada midaysa ma la samayn karaa ma la yeeli karaa waxyaalo noocaasa talabadii ma qaadi karaan
marka iyadana waa arinta marka qodobadii la soo jeediyay meesha waxa kamid ah ku jiray in la isdhexmaro oo yaani ra'yigana aan la caburin oo labada dhinac iyagu marka isdhexmarka laga ma wado kii ganacsiga iyo kii dadweynuhu ay isagaayeen laakiin waxay u baahan tahay hadalkii oo kooban waxay u baahan tahay go'aan iyo siyaasadeed iyo dooni siyaasadeed oo geesinimo leh bay u baahan tahay laakiin hadda ugu dambeyn waxa ay kaga duwan tahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti hadalkii uu hadda soo saaray statementiga wuxuu ahaa kuwii hore wuxuu uga duwan tahay buu yiri bas waxaan u sameynay daba socosho hadda guddiyo technical baa la sameeyay oo 15 maalmood kadib isku imaanayo oo qodobadaas aad sheegaysay ee hore ee Lila Wagas jiray 2014 ilaa si qodobadii narkii in laga wada hadlo sidii loo dhadayn lahaa hore Maxamed Xuseen Ciise Dr. Liban ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay qodobka ku saabsan in wada hadalada dawladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland ay wali taagan yihiin halkii ay taagnaayeen 2014 markaas oo wada hadalada ay u dhaxeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo markaas ka kala talinayay Soomaaliya iyo Soomaaliland wada hadaladan waxay bilowdeen sanadkii 2011 waxaana bilaabay madaxweynihii dawladdii ku meelgaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Axmed Siilaanyo muddo 10 sano ah ilaa hadda wax natiijo ah kama aanay soo bixin Axmed waa mahadsantahay qarax sababay dhimashada dhaawac ayaa maanta ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyadii hore ee Cabdi Qaasim ee degmada Hodan Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan qarax miina ayaa saaki ka dhacay wadada hormarta madaxtooyadii hore ee Cabdi Qaasim Salaad Xasan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaana qaraxaasi ku dhintay inta la xaqiijiyay la 4 qof oo ay ku jirto hooyo cunug yar wadatay iyadoona tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen dhaawacyada dadka ayaa waxaa loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho sidoo kale dadka qaraxa ku dhintay ayaa waxaa la sheegay inay saarnaayeen mooto bajaaj qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa idaacadda kulmiyo warramay qaraxu ka dhacay agagaarka guri hore dhawini hore Cabdi Qaasim ka soo jeedka isbitaal fiqi waxayna heeg qarax miino marka ma dhulka lagu aasay mise wax meesha la dhigayd waa qarax dhulka lagu aasay miina isbitaalada loo qaaday isbitaalada u dhowaa loo qaaday markeeba xaaladdu waxay imaaday daqiiqadii kadib waxay imaaday maamulka degmada amnigana hadda sidoo hore aad buu fiican yahay ciidanka booliska jooga dhaawacu waa rag iyo dumar isku jira shacabeen dhammaan dad meesha maray ahaayeen oo la soo kulmay maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraaxyo miino kuwaasi oo geysiray qasaaro isku jira dhimasho dhaawac taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta waxay shaaciyeen inay burburiyeen shabakad shabaab ah oo ka howlgalaya degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir waxay kaloo sheegeen inay gacanta ku dhigeen sarkaal sare oo ka tirsanaa amniyadka Al-Shabaab kaas oo dilal ka dhacay magaalada Muqdisho isagu geystay Cabdi Sattar Xaaj Cali ayaa warbixinta warkan soo koobay taliska booliska Soomaaliya ayaa maanta waxay faafayn ka bixiyeen baaritaano ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho waxayna sheegeen in gacanta lagu soo dhigay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka howlgali jiray degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir afayeenka ciidanka booliska Soomaaliya dhamma Sadiiq Aadan Cali oo maanta shir jiraayd ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in booliska ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan Xasan Cabdullaahi Salaad oo ka mid ahaa Al-Shabaab sidoo kale afayeenka ayaa waxa uu sheegay in hawlgal ay sameeyeen booliisku lagu burburiyay shabakad ay Al-Shabaab ku leeyihiin X control afgooye ee magaalada Muqdisho gaar ahaan dhanka degmada Dharkeenley 15kii Juun 2020 abaar 11kii barqanimo ayaa degmada Dharkeenley soona tabakaayo madow waxa gacanta lagu soo dhigay dhagar qabe ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka howlgali jiray amniyad ahaan dhagaqabahaas gacanta lagu soo dhigay kaas oo lagu magacaabo Xasan Cabdullaahi Salaad magaciisa afgarashadana oo ahaa Buqaari wuxuu ka geystay dilal qorsheysan magaalada Muqdisho gaar ahaan Dharkeenley hore wuxuu uga mid ahaa jiray jabhada ka howlgala gobolka Hiiraan ciidanka booliska Soomaaliyeed hoggaanka baaris dambiyada ayaa gacanta ku soo dhigay isaga oo ku jira fal amaanka lid ku ah isaga iyo laba dhagaqabay oo kaleeto 30kii bishii May ayaa shabakado ka tirsan qolaha nabadiidka ayaa shabaab ayaa hoggaanka baarista dambiyada ee CID-du waxay ku burburiyeen X control afgooye
iyo degmada Dhakiinley ee gobolka Banaadir. Shabakadahaas ayaa u hawlgal jiray si lid ku ah il publica sicurezza ama nabadgelyada guud ee qaranka, waxayna ahaayeen shabakada ka shaqeeya falal argagixiso oo argagixisadu ay leedahay. Geesta kale afayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta ku hayaan askarigii dhawaan dilka u geystay nin oday ahaa ka oo ku ganacsanaya isgooyska ceelgaabta ee degmada Xamarjajab isaga oo tilmaamay in cadaalada la marsiin doono askarigaasi. 16kii bishii Juun 2020 ayaa askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si wuxuushnimo ah oo arxan darro ah wuxuu u dilay aabo Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay isgooyska ceelgaabta. Askarigaas si ka fog qayimka iyo sharafta aadamaha ayuu aabahaas u dilay, gacanta ayaa lagu dhigay isagoo qorsheynaya inuu fakado uu falkaasna la baxsado. Kiiskiisana baaris ku socota, waxaana xusid mudan in askarigaas uu hore fal dambiyeed hore u geystay laakiin aan wax cadeyn ah oo muuqata lagu haynin. Falilaahi alxamdu, markan cadaaladda horgeynay baaristiisa ay bilaabatay ayay soo baxday inuu ahaa caadeystay horay fal dambiyeedyo kale u geystay, wuxuuna hortagi doonaa cadaaladda, wuxuuna dhimin doonaa wixii xaq uga yeesho. Hadalka afayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa imaanaya xilli habeenadii la soo dhaafay ciidamada ammaanku ay baaritaan ka wadeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir sida Dharkiinley, Hodan iyo Wadajir. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa maanta warbaahinta u soo bandhigay doonay saarnaayeen waxyaabaha qarxa kuwaasi oo la doonayay in si qarsoodi ah loo galiyo deegaanada maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidanka nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in Al-Shabaab ay doonayeen in meenooyin ay ka soo gudbiyaan inta u dhaxaysa wabiga Aagayonto iyo Buula Gaduud ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen in iska horimaad kooban uu dhexmaray ciidamada maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyagoona kadib soo bandhigay doon caa ka samaysan oo miinooyin saarnaayeen kadib dagaal socday muddo kooban sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay nabad sugidda Jubbaland. Markana Puntland, dowlad goboleedka Puntland ayaa qaadacday shirki wada hadalka dowlada federaalka iyo dowlad goboleedyada ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku baaqay maalintii Axad ee la soo dhaafay, iyadoo dhinac kale golaha wakiilada maamulkaasina ay maanta ansixiyeen ajendayaasha golahaasi oo ay ku jiraan dib u eegista heshiiska dekedda berbera ee ku maamuso shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta laga leeyahay iyo la xisaabtanka xukuumadda Puntland. Umar Maxamed Soomaan ayaa faahfaahinaya. Xukuumadda maamulka Puntland ayaa sheegtay in aysan ka qaybgali doonin gabi ahaanba shirki dhawaan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasi oo sheegay in madaxda dowlad goboleedada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ay isugu yimaadaan shir looga tashanayo arrimaha doorashooyinka dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Cabdullaahi Xirse Timacadde ayaa ku sheegay in xukuumadda maamulka Puntland ay taageersan tahay baaqi ka soo baxay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku saabsanaa in madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedada dalka ay shir isugu yimaadaan si looga arrisado hannaanka doorashada 2020 ilaa 2022. Wasiir Timacadde waxa uu sidoo kale sheegay in Puntland aysan ka qaybgali doonin gabi ahaanba shirka uu ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasi oo lagu casuumay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Horta waxaa mustaxiil ah in ay ka dhacdo Soomaaliya hal dhammaati doorasho hal qof loo xalco tankiilida ma hayso dowladda federaalka. Hadii waxa ay ka magacaysay marka xaqiiqda qabta in la taataa wanaagsan Puntland waxay rabtaa oo diidata waxa waa dastuurkaas qabyada in la dhamaysto madaxweynaha iyo dowladdiisa lixdooda wax khayr ma waxa waxay ka taabtayna mashkito marka waxaan ka leeyahay Puntland waxay rabtaa wixii ay isku raacaan dowladda xubnaha dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ka tirsan maaha kuna isku raacaan ma socon doona haddana in ka gaarsiin kartaa ma jirto. Puntland waxay rabtaa in 4.5 aanu noqon wax sharci ah oo ku qalan dastuur. Waxaa la ogaa in guddoomiyaha aqalka sare uu guddi magacaabay oo sugkaanta dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha dowladda federaalka anigu taasan taagaysa.
dhinaca kale kalfadhiga golaha wakiilada Puntland isla markaana fadhigiisa afraad ka qabsoomay magaalada Garowe waxa maanta lagu ansixiyay ajendaha kalfadhiga 64aad oo ka kooban 15 qodob fadhiga oo ay haadireen 37 mudane waxa gudoominayay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Awl gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland isla markaana labadiisa ku xigeen ay dhinacyadiisu fadhiyeen ajendaha oo cod gacantaaga la geliyay waxa 35 xubnood ay ansixiyeen ajendaha iyadoo laba mudane oo kaliya ay ka amuseen mana aanay jirin cid diiday qodobada ajendaha ugu muhiimsana waxaa ka mid ah la xisaabtanka xukuumadda ansixinta maxkamadda dastuuriga ah iyo dib u eegista heshiiska shirkadda DB Well ee dhismaha iyo ballarinta dekedda magaalada Boosaaso waxaase ajendaha ku cusub ka doodista amniga golaha wakiilada in loo helo xarun cusub oo golaha iyo sidoo kale qodob la xiriira doorashada difaaca xuquuqda aadanaha ee Puntland Soomaaliye aad buu mahadsan yahay imikana Jubaland hadaan dib ugu noqono madaxweynaha maamulka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe iyo safiirka Qatar ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay doorashada dalka iyo guud ahaan amniga dalka Cabdimajid Abbas Aadan wariyaha keenan Kismaayo uga soo warrama ayaa warkan soo diray Safiirka Qatar uu jooga Soomaaliya Ambassador Hassan Hamza ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo waxaana garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubaland mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno ka tirsan labada gole ee Jubaland safiirka ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo waxa uu kulan saxaafadu dibad joog ka ahayd uu la qaatay madaxweynaha Jubaland iyagoona ka wada hadlay xaaladda siyaasadda Soomaaliya arrimaha doorashooyinka la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale xallinta khilaafka u dhaxeeya maamulka Jubaland iyo dowladda Soomaaliya dhanka kale safiirka ayaa xariga ka jiray mashaariic waxbarasho ay dowladda Qatar ka hirgelisay gudaha magaalada Kismaayo munaasabada xariga looga jiray mashaariicda waxbarasho ee ay dowladda Qatar hirgelisay waxa goobjoog ahaa madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubaland mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno isugu jira labada gole ee Jubaland safiirka Qatar u jooga Soomaaliya oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Qatar ay mashaariic waxbarasho horay uga fulisay Soomaaliya sidoo kalena kuwa kale ee haatan ku guda jirto in ay ka fuliso Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Kismaayo ayuu sheegay in mashaariicyo dhowr ah ay ka fulin doonto waa markii ugu horeysay aan magaalada Kismaayo imid waan u mahadcelinayaa walaalahaan halkan igu soo dhaweeyay dowladda Qatar mar walba waxay u taagan tahay in Soomaaliya ay ka taageerto dhinaca mashaariicda wayna sii socon doonaan mashaariicda waxbarasho aan ka fulin gudaha Soomaaliya dowlad Qatar tadam Soomaal gabagabadii waxa munaasabada soo xiray madaxweyne ku xigeenka Jubaland Maxamuud Sayid Aadan isagoona u mahadceliyay dowladda Qatar oo uu sheegay in Soomaaliya ay waxyaabo badan ay ka taageerto oo ugu horeeyso fulinta mashaariicda dhanka waxbarasho dowladda Qatar mar hadduu safiirkii noo yimid waxay la tahay inaan isu nimid mashaariicda ka fara badan ay fulin doonaan xilliyo kale oo safiirka lagu soo noqon doono waqti dheer uu qaadan doono magaalada uu nala joogo dowladda Soomaaliya iyo soo gabisay inaan u mahadcelinayna hadal iyo shir gaaban baan geli doonaa madaxtooyada ku geli doonaa wixii danaha Jubaland danaha Soomaaliya iyo dowladda Qatar waxaan ka filanaynaa si hoosan ugu la hadli doonaa haddii Ilaahay yiraahdo shir kalaan ka geli doonaa meelaha hadda wasiirka arrimaha gudaha Xuseen ayna waa adkaynaynaa in wax nalagala qabto mashruucii kabuurka halkaa oo kawaanka ahaa iyo dhismaha quruxda badan iyo hawadaani saxada in la kala dibo oo iyagana gacan naga siiyaan Cabdilmajid Cabaas Aadan Fantastic KNN Kismaayo halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda kulmiye ee Muqdisho wararka dibadda ayaa inoo soo socda Dowladda dalka Hindiya ayaa dhigeeday Shiinaha uga digtay inay xad gudubyo ku sameeyso dooxada galwan oo ah goobta ay labada wadan isku haystaan heysada labada dal ka dhaxalaysan ayaa waxay sare u sii kacday kadib markii uu dhaxmaray dagaal oo qasaare xoogan ka dhashay 20 ka mid ah ciidamada Hindiya ayaa weerarkaasi lagu dilay habeenimadii Isniinta waxaana ahaa weerarkii ugu xumaa ee dhaxmara labada dal muddo 45 sano wasiirka arrimaha dibadda wadanka Hindiya ayaa sheegay in labada dhinaca isku afgarteen in xiisada la dajiyo warbaahinta qaar ayaa sheegaya in maanta Khamiisa lagu wado in labada dhinaca yeeshaan kulan ay laga wada hadlayo weerarkii ugu dambeeyay ee dhaxmaray labadaasi wadan ugu dambeeyayna kiisaska COVID-19 ee laga helay dalka Beirut ayaa ka batay kuwa laga helay wadanka Talyaaniga oo ka mid ah dalalka uu sida weyn u saameeyay xanuunkan
kiisaska corona ee Beirut waqtiga haadirkan ayaa maraya 244,908 kiis waxaana sidoo kale dalka Beirut uu noqday waddanka labaad ee kiisaska ugu badan laga helay qaarada Koonfur Ameerika dalka qura ee qaarada Koonfur Ameerika kaga badan dhanka kiisaska waa waddanka Brazil oo kiisaskiisu hadda ay ku dhow yihiin 500,000 oo ruux dadada dhimashada Beirut ayaa haatan maraysa 7,257 ruux waxaana xayiraadii dalkaasi saarnaad la gaarsiiyay ilaa 30 bisha Juun. Gudahan warkii aad kala socoteen radio kulmiyada hornimada waa naga inta. Kala socoteen radio kulmiyada hornimada waa naga inta.